waxa alla mahadiisa inay noo suurto gashay inaan guulo waaweyn aan ka gaarno sugidda amniga dalka iyo la dagaalanka cadowga ummadda soomaaliyeed laakiin meeshaan rabna weli maynan gaarin arrintaani iskama imaanin waxay ku timid naftooda hurayaasha ciidanka qalabka sida oo dhiiggooda u huray siday ummadda soomaaliyeed ay nabad ay ugu dhoolaan lahayd sidaas awgeed anigoo ka duulaya sidii aan u ilaalin lahay niyadda iyo hamiga wiilasha iyo gabdhaha soomaaliyeed oo maalin walbaba heeganka oo qoraxda taagan dhaxantana taagan sidii ay dalkooda iyo dadkooda ay u daafici lahaayeen waxaan xaqiijinay in mushaharaadkoodii baahiyooyinkooda gaarka ah oo aasaasiga ahaa ee ciidan ay helaan bil walba oo joogta ah oo weliba aan u kordhinay mushaharkooda taas waxay qayb ka tahay natiijooyinka lamilaawaanka ah ay gaareen ciidamadeena qalabka sida waxaan leeyahay ciidamada qalabka sida guulaysta ciidankeena